سؤال شكوبات واحد لحينا في دي هذا في دي كلية وحلا قبي حيا الله بقى يبغض أضدك كم ذا مدي واقف جابوبي أضيع إسلام مدك ودانا وها هذا عقل جود يجرشود يجوكتو هدي عقل يجرشود أي تجانا يساس كان وحلا قل لي هي متشرو لكن واقف جابوبي ee wax kala garanaya iyo qofka xanuunsanaya ee xanuunada halista ah ee inta badan aan laga bogsanin qaba labadaas ayaa fidiye kaliya laga bixiyaa fidiyada inta la bixinaya inta ugu yaray culimadu ay yiraahdeen waa mud mudkuna waa labadaas saacad oo qofmeen dhaxada la isu geeyay mugood weeyeen haddii aynu giraamaynana waxa ilaade waa nuskiile iyo 10 giraam oo inta ugu yar marka qofkii de waxa ku filan 7 iyo 10 kilo waa ku filan yihiin hadii uu marka shub bixiyana 25 waa ku filan yihiin xilliga iyo qaabka uu bixinayo wuxuu bixin karaa saa culimada muslimiintu ay qabaan bisha bilowgeeda wada bixin karaa bisha dhamaadkeedana wada bixin karaa maalin kasta markuu waagu dilaacana inteeda uu bixin karaa waxa kale oo banaan maalin kasta hal qof inuu la afuro yaani miskiina ma aha qof inuu kula afuro qof miskiina ama qof faqiir ah oo baahan inuu afurka iyo cashada siiyo maalin kasta taasina waa ku filan tahay waqalo ku firan hal maalin haduu sodon faqir ama miskiin isu keeno oo hal waqti dhargiyo iyaduna waa ku firan tahay wayaana ibn malik radiyallahu anhu markuu weynaaday ayuu sidaa sameen jiray si aad taraqudni wariinayo ma ku dhibanay fahamka ereyo badan oo luqada ingiriisiga ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hortaagan tahay macmiil si aad taasi u xaliso adeega aqoon maal waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta Word of the day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisa lagu sharaxayo bil walba dhamaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyada aad baratay oo ku guuleysto abaalmarin qaali ah ereyga maanta waa fursada kobcinta kaydka ereyadaada luqada ingiriisiga si aad u isticmaasho qor ereyga word una dir 150